And السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرة بعد والله ذا ملك استوى تشوكتان هذا دون كك تشوكتان ذلك بديسة دبدة سود هذا إن شاء الله مرلو بلا بتونا سود هذا أصحاب تكلا كره جاي نسوينا إن شاء الله يرفعه waxa la jaan qaadi doona mar qura insha Allah waxa rajaynayaa inaa codka si fiican aad ii maqleysaan بلابينا بارك الله فيكم وي هي بلابن ان شاء الله باذن الله الكريم الكره حنكون بلابه يا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين دمانتين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلامتا اسلامك nabadgelyada iyo naxariista xambaarsan ayaan waxaan idin ku salaamayaa waxaad la hadlayaa Cabdimalik Muuse Cabdoon waxaan idin si toos ah adiga daawanaysaan markaa muuqaalka la duubayay Facebook-ga ka boga iyo ka kaleba waxaan idin ka mahadcelinayaa inta timi halkan waxaan ku wadaageyno waqtigan aan idin la hadlayo waxaan ugu horeyn aan ka raali gelinayaa soo raagitaankan soo raagay aan ka soo raagay waqtigii aan ballanay sababtoo ah saaka safar ayaan uga baxnay magaalada Buron suganay maanta marka hawlo shaqo ayaan u baxnay goor dhaweyd ayaan soo istaagnay marka waqtigii magaalada ayaan ka baxsanaa saas awgeed waad ku raali ahaanaysaan waxaa intaanan bilaabin oo kale waxaan sheegayaa insha allah in waqtiyo dambe caawa ay ka mid tahay sidan rajaynayo in tobanka habeenimo xilliga magaalada Buro sabti habeenka axad soo galayso amar labaad aan noqon doono toos aan noqon doono insha allah iyo waqtiyo kale aan idiin sheegi doono ogeysiis shalay ayaan bixiyey runtii waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaan ahaayo la wadaago dadkii garabkayga ahaa dadkii garab istaagay dadkii muhaayay wanaagayga jaalaa inaan muhaayay la wadaago waqtiyadooda oo aanay u arag inaan muhaayay aan iska ilowsanahay ama aanay qiime ugu fadhiyan saanay u arag yacni runtii dadkaasi yaani qiimo weyn ayay agtayda maxay ka yihiin markasta ay joogaan inaad ogtihiin iyo inaan ogahay aniguba waxa weeyaan yaani qiimo weyn ayay maxay runtii ayaad igu fadhidaan aad baan maxay runtii yaani horta markoo idinka maad celinaya
in badan ma ogi runtii dad badan ma haya qof kastaaba si si ma haya isagu awoodi karayo ayuu ku muujiyay garab istaaga in yaro kooban baan runtii ma haya de aan akhristay ama aan arkay ama aan daawaday ama la iga waramay laakiin runtii ma soo tiro koobi karo dad aad u badan oo asxaaba oo meel kasta jooga oo ehela oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaabaha kala duwan ee ma haya ay dadku ay xiriirka u leeyihiinba yaani dadku waxa weeye way badnaayeen nooc kasta waxa weeye way lahaayeen koox gaara ma jirto cid gaara ma jirto laakiin aad iyo aad buu badan yihiin sida awgeed way u adag tahay inaan mid mid anigu ku mahadceliyo oo yaani maslamalama soo koobi karayo haddii maaha la tiriyo sababtoo ah dad badan aan ogeyn ayaan ka tegaya oo inta aan ogahay hadduu doonaan ba iyagu laftood kama badiyeba jazakumullah khayr ayaan leeyahay ilaahay khayreed ku abaamariyo ramadaan maanta waa 15,488 hijriya bisha lixaadina waa 10 waa 2017 waxaan ku suganahay magaalada burco iminkana waxa weeye xilli u dhexeeya maqrib iyo casar ayaan joognaa waxaa loo diyaar garoobayaa magaaladeedan waxaa looga diyaar garoobayaa iyo inta la waqtiya waxaa looga diyaar garoobayaa afradii ayaa looga diyaar garoobayaa oo afradiiba ayaa lagu jiraa oo yani farxaddii afrada ayaa muxuu ahaayey ayaa loo diyaar garoobayaa insha allah ilaahay farxadda jannadan ahayn ugu kulmiyo farxadda inuu muxuu ahaayey inaga raali noqdo aan ugu kulmiyo aad baan ugu mahadcelinaya inkastoo xora oo maskaxda ka xora oo dacallada caalamka jooga yani muxuu ahaayey yani qof kastoo muxuu ahaay xoran aad baan uga mahadcelinaya oo aragtidiisa muxuu ahaay u madax bannaan ayaan muxuu ahaay u mahadcelinaya fariintaydu mar kastaba anigoo ah cabdimalik musaal doon fariintaydu waxa weeye kalgacayl iyo wanaag iyo isjacayl iyo in ay soomaali ay dhulkooda ilaashato oo aanay iyagu is arag is eegin waxay doonaan ha kala ahaadaan midabkay doonaan ha kala yeeshaan beelahay doonaan ha kala yeeshaan deegaanada dalalka waxay doonaan noqdaan laakiin iyagu maaha isu cadow fariinteedu waa taa iyagu waxa weeye waa walaalo isgacan qabanaya iskaashanaya hore u soconaya cadowgooda ayaa barhkoodba barhka kale farta isugu fiiqay waxaan leenahay farta kala fiiqa idinku cadow isma tihidin cadowgiinnu waa cad yahay wuu muuqdaa idinku waxaad tihiin walaalo taas ayaan muxuu ahay idiin sheegaynaa waxa weeye haddaynu nahay soomaali meel kastoo aynu joognaba fariintaasi waxa weeye waa mabaadi asaasi oo ay tahay inaynu aamino oo ay tahay inaynu ku salayno nolosheedna oo ay tahay inaanay muxuu ahay marnaba aanay isbedelin aynu muxuu ahaayey aynu wanaageena ka shaqeyno aynu isjacaylkeena ka shaqeyno aynu muxuu ahaayey in badan ayaynu muxuu ahaayey caalamka ka dambeynaa dhinac maadi ahaan ka dambeynaaye aynu muxuu ahaayey aynu gaadhno caalamka aynu dhaafno caalamka waxa aynu kaga dambeynaana intaynu barhkeena barhka kale aynu eegayno aynu isu muuqano inta aynu isu muuqano oo inagu aynu leenahay waa kan cadowgaygu oo laakiin cadowgana uu kan aanu ahaynu yahay kaa ka fog uu yahay intaas waa inta aynu dib u dhacayno waa inta ay muhaaye la boobayo muhaaye dhulka waa inta muhaaye innaga inaisu keen jeedinayo si innaga oo dhan dhulka aynu leenahay muhaaye loogu fakaro sidii khayraadka looga qaadan lahaa inagoo joogna sidii looga faa'iidaysan loogu danaysan lahaa inagoo joogna iyo sidii loola wareegi lahaa inagoo joogna taasina waxa weeye waxay ku xidhan tahay sida aynu isu hoos dhigno sida aynu isu dhuligno sida aynu isu inagu isu bahdilo iyo sida ay himmadeena waxaynu aaminsannahay muxuu ahaa sida ay u hooseyso insha allah waxaa jiri doonaa muxuu ahaay dabcan muddadaan xidhnaana waxa weeye waxyaaba badan oo muxuu ahaay ayaan soo arkay oo ay tahay inaan muxuu ahaay aan idinla wadaago oo runtii yani kala duwan waxyaaba kala duwan ayaan muxuu ahaay runtii aan hayaa oo marba aan doonayo xidhmo aan muxuu ahaay dadka aan ula wadaago aanan muuqda aan sii wadadayn waxyaabaha runtii aan doonayo inaan idinla wadaago aan xasuusto
waxaan ku soo arkay jeelkii aan ku jiray ee Hargeysa aan maalintii lagu soo xiray waxaan a joogay waxaan filayaa dhowr iyo labaatan maxbuus runtii yani lahaa dhowr iyo labaatan maxbuus ayay ahaayeen dhowr iyo labaatanka maxbuus waxay u dhasheen gobolka ama galmudug ayay u dhasheen Soomaaliya ayay u dhasheen dhalashadoodu deegaankaas ayay muxuu ahay kasoo jeedaan intooda badan yani 99% dhalinyarada halkaa ku jirta waxa weeye in ka badan waa 20 maxbuus ayay ahaayeen waxay ku kala xukumay yihiin xabsiga Hargeysa xabsiyo u dhexeeya 24 ilaa 18 sano ma garanayo wixii ka hooseeya muddadaas laakiin intaan garanayo 18, 20, 24 ayay ahaayeen muddada ay ku xidhan yihiin dhalinyaradaasi marka waxa weeye codsiyay codsanayeen waxay doonayeen maxaabiistaasi yani sidii loogu wareejin lahaa xabsiyada muxuu ahaa Soomaaliya loogu wareejin lahaa halkaasoo ay goboladoodii iyo deegaankoodii iyo eheladii qaraabadiisa u soo booqdaan oo ay ugu yimaadaan ay ugu fudaato yani mataalibtaasay dalbanayeen runtii waxyaabahaas ayay doonayeen dhalinyaradaasi waxa weeye dhalinyaro loo soo xiray burcad badeednimo lagu soo xiray oo jasiiradda Seychelles ku xidhnaa halkaa lagu soo xukumay kadibna muxuu ahaayey halkan la keenay xabsiyo kala duwan baa la keenay markii lasoo qaadayey qaar waxaa lasoo qaaday intii ka horreysay 2010-kii qaarna wixii ka dambeeyey 2010-kii aadaadu qaarkoob 12-kii qaar 12-kii adugu sanadahaas ayaa muxuu ahay lasoo qaaday muddooyinkaas ayaa lasoo qaaday Seychelles baa muxuu ahay laga soo qaaday dhalinyaradaasi waxa weeye aad waxay u doonayaan inay muxuu ahay la geeyo meel ay ka dhow yihiin eheladood qaar baa muddo dheer qaar baa inta ay ku jireen muddada ay ku jireen tan iyo markii lasoo xukumay qaar baa lasoo xukumay 2009-kii 2008-kii lasoo xukumay ilaa iminka ku jira qaar baan 10 sano aan arkayay 8 sano aan arkayay muddo dheer qaar baa ku jiray qaar baan intaan ehelkooda arag waxay u baahnaayeen in halkaa loo wareejiyo waa qodob qodobka labaad ay doonayeen waxa weeye ay arkeen ama ay ka cabanayeen waxa weeye maxkamadii ku soo xukuntay jasiiradda Seychelles waa Afrikadaasi waxa weeye xukunkii koobaad siday ii sheegeen ambiil may ka qaadan ama sida ay sheegeen ambiil may helin marka waxay u baahan yihiin inay rafcaan qaataan oo yani rafcaannimaduna waxa weeye waa xuquuq u leeyahay maxbuuska la xukuma inuu xukunka lagu rido inuu rafcaan ka qaadan karo marka rafcaan ayay waayeen waxaa kaloo ay sheegayaan muddadii xabsiga halkaas waxay sheegayaan in loo ahayd muddada xabsigu 8 bilood sanadkii markii ay halkan yimaadeenna waa sida ay ii sheegeen ay 9 bilood yani xabsigii muxuu ahaa looga dhigay way doonayaan in muddadii haddii la xukumo xitaa muddadii ay helaan ambiil ay helaan xuquuqdii maxbuusku lahaa caadiga ahaa marka dadkaasi codkoodu dabcan waxa laga yaabaa inaydan maqal laakiin waxa weeye damiirku wuxuu waajibinayaa inaan idiin soo sheego aan idiin sheego waxay cabanayaan iyo waxay tabayaan waajib ayay saaran dad badan baa muxuu ahaa codkayga dhageysan karaa ma odhanayo yani maadaama anigu xabsiga ka soo baxay ma odhanayo haddii aan ka soo baxay aniga waxba igama gelin ma odhanayo laakiin waxaan leeyahay yani waxa weeye waan dareemayaa yani maadaama aan xabsi galay waxa ay dareemayaan ayaan muxuu ahay aan dareemayaa marka sidaa ogeed waxaan doonayaa inaan arrinta muxuu ahay idinla socodsiiyo aad ogaataan muxuu ahay dhalinyaradaas waxyaabaha inay halkaas muxuu ahay ay doonayaan mataalibta waxyaabaha ay doonayaan ay dalbanayaan waa asaas yani waa xuquuq asaasiyo ay tahay in la eego oo la tixgeliyo ay tahay xoriyadda qofkuna qofka xoriyadiisuna waxa weeye hibo la siiyey maaha hibo qof siiyey maaha hibo ay siisay madaxi maaha hibo ay shacab siiyey maaha qof kastaaba kuwa ha noqdaan ama qeyrkooda ha noqdaan waa xaq asaasiya oo muxuu ahaa Ilaahay siiyey marka waxa weeye inuu qofku xor noqdo yani waxa weeye cidna looga daba fadhiisan maayo yani cidna laga baray maayo inuu qofku muxuu ahaa inuu si nabada ku noolaado yani cid ku manaysan mayso oran mayso annaka yani kugu manaysanayna inaad muxuu ahaa aad xor ahaatid marka waxa weeye yani
xuquuq bay leeyihiin runtii, maadaama ay xidhan yihiin in xuquuqdooda hoos loo eego dhallinyaradaas. Waxay ka soo jeedaan saanu sheegay, haddii aanan muxuu ahay khaldayn gobolka, yani muxuu ahay mudug ayay muxuu ahay kasoo jeedaan deegaamada, muxuu ahay mudug ayay kasoo jeedaan. Halkaas ayaan aan filaya inuu ahaa gobolka ay kasoo jeedaan dhallinyaradaasi. Haddii aan khaldo, macluumaadka aan khaldo meeshay kasoo jeedaan, dib ayaan muxuu ahay idinku soo sheegaya. Laakiin ma doonayo runtii inaan qabiil carabka ku dhufto, laakiin deegaan markaynu qof sheegayno iyo si loo garto qof, loo garto qofkaasi halkuu kasoo jeedaa gobolkee, gobol baan sheegaynaa, magaalaan sheegaynaa, tuulaan sheegaynaa, qabiilkiisa waxa weeye wax yaa inagaga filan in muxuu intaa sheega. Dhallinyaradaas intaas ayaan muxuu ahay ayaan ku dhaafayaa, baraka allahu fiikum. Amaan idhaahdee dowlad deegaanka galmudug, haddaad dowlad deegaanka galmudug ayay kasoo jeedaanba, ayay kasoo jeedaan. Haa, intaas ayaan ku dhaafayaa maxaa dhallinyarada aan kusoo arkay qolka. Waxaan kula jiray saaxiibkay Juraan, lagu naanaysay Juraan Cabdi Tahliil ayaa la yidhaahdaa, Cabdi Shakuur Tahliil buu ahaa magaciisa, ahaa Juraan. Waxaan kaloo kula jiray Gees, magaciisa naanaystun baan maalmihii ugu dambeeyey baa muxuu ahay ayaan dadka magacaabay soo banay. Laakiin halkaa waxa weeye waxaa la isugu yeedhaa naanayso Gees iyo Juraan iyo Atomico nin la yidhaahdo oo isaguna qol kale ku jiray. Waxaa kaloo muxuu ahay Daahir, rag badan baan muxuu ahay meesha muxuu ahay aan kula kulanay. Kuwaasi waxa weeye waa kuwaas aan usoo noqdo mawduucyo kale oo runtii aan dhammaanayna. Waxa weeye saan idiin sheegay xidhmo xidhmo ayaan doonayaa muxuu ahay idinku sheego, aan idinkula wadaago waxyaabahan. Runtii aan qoray ayaa jira, aan ku dulalifay xabsiga ereyo suugaan aan ku sameeyey oo aan doonayo aan muxuu ahay aan idinla wadaago insha allah biidhn illaahi kariim. Marka iyagana ma garanayo in imika idinla wadaagayo, laakiin insha allah bal hadday imika ay suura gashana waan idinla wadaagi doonaa. Haddii aanay suura gelin muxuu ahay mar kale ayaan muxuu ahay aan idiin sheegi doonaa. Fursad bay ahayd inaad halkaa qofku marku waxyaabahan ka faa'iido wax ka mid tahay inuu qofku marku xidhan yahay janis wuxuu helayaa inuu wax qoro. Marka fursad baan ka helay inaan wax ku qoro meesha aan ka faa'iidaysto waqtigayga, oo aan naftayda isu faaruqo, aan mar labaad fekero si aan muxuu ahay dhaqaaq labaad u samayn lahaa muxuu ahay nolosha, dhaqaaq labaad nolosha ayaan u samayn lahaa. Caziimad iyo waxay ku kordhinaysaa inaad muxuu ahay noloshaada aad sii hagaajisid, oo aad saxdid, oo aad horu marisid, oo aad wixii aad beegsanaysay aad ku sii socotid ayaad markasta muxuu ahay fursad aad ku helaysaa. Runtii waxa weeye dad niyad jabin ka qaada xabsiyada way jiraan. Runtii niyad jabina iyo muxuu ahay ixbaata igumu ridin waxay igu riday, yani caziimad bay igu riday, quwad bay igu riday, inaan muxuu ahay hore u socdo ayay igu riday. Waxaan u mahadcelinayaa runtii, oo yani waxa ka mid a muxuu ahay aan dadka aan u mahadcelinayo oo runtii dib baan u dhiganaya insha allah. Waxa weeye cid baan doonaya u mahadceliyo, laakiin waxaan weeye haddaan iyaga dadka bilaabo waxay noqonaysaa in aan taho dadkii oo dhan. Laakiin insha allah bal qaabkaasna mahadcelinta iyo xusidaasna in dadka la xuso, aan dalban in la xusona iyadana waxaweye way iska fiican tahay. Baraka allahu fiikum walaaladayda qaaliga. Yani bani aadam baan ahay anigu, maadaamaan bani aadam ahayna waxaweye yani malihii noloshayda oo dhan waa sax boqolkiiba boqol ma odhan karo. Yani marnaba anigu ma aaminsani, kumana seexdo sidaan u socdo oo dhan inay tahay noloshaydu sax boqolkiiba boqol ma aaminsani, kumana seexdo. Waxaan aaminsanahay inay bani aadam baan ahay, inay wax iga khaldami karaan oo ay muxuu ahay si aan wax u arki karo, laakiin aragtidaasi ay tahay mid aan dhab ahayn, oo laakiin ay aragti kale jirto, sababtoo ah bani aadam baan ahay aakhirkii. Marka waa inaad aamintaa inaad bani aadam tahay. Laakiin waxyaabaha runtii aan ku qanacsanahay waxa weeye inaan waxaan aaminsanahay aan ku faano, waxaan aaminsanahay yani aan ku dhiirado, waxaan aaminsanahay aan cidna aanan uga haybadaysan, waxaan aaminsanahay aan ku socdo. Waxa weeye waxaan aaminsanahay aragtida aan aaminsanahay inaan ku socdo, taas ayaan aaminsanahay. Aragtida aan aaminsanahay inaan ku socdo, taas ayaan aaminsanahay. Oo yani raalligelinta bani aadamka runtii in badan
كما شقيه وحوي هدي لسكو ضيو إن ابن آدم للرهالي بجليه وهذه تادي أي كلاس حسن تهاي تادي أتكت المهم تتخلط وتصالحان آد قريسيد ما دام آد قريسيد تخلط بتكت المهم تهاي وآد سي أي قفكو كاغر رهالي نقض ابن آدم كا إيو بي آد كوغا هرير سني أي رهالي كاغر نقطو برونتي وحوي وخطأ تاسي وخلط لفتيد وحوي واحد آمن سنت هاي عدنا هوا هاي بديسن واحد وعرفتين إن السحطة هاي عدنا هوا بديسن بني آدم كوحوي إن الرهالي قليا ودكتن أن لجارين وميل أن لجارين وميل لبيك سنيو أن لجارين إن بني آدم كلا رالي قليو هذا دي سكود دي ديد إن بني آدم كمر قلا رالي قليسي سورة قلي ميسو سواب تعداد كي وا مدبو وا كلا دوينهين واسيدة شان تافرود أي او كلا دوينهين بني آدم كو أي او كلا دوينهين مو من الصعب جدا إن رالي قليسي مركا وإن تكسعو تا تي آد آمسن تاي تا دونيس تاسي واتا dalka ilaalin buu inooga baahan yahay wax weeye dalku maaha in maalmaha munaasabadaha la xuso in calamaan la la soo baxo maaha qura dalku waxa weeye munaasabadaha qura maaha dalku waxa weeye qof kastaaba meesha uu joogo waa inuu ku ilaaliya hadii aad wariye tahay waa inaad warbaahin ahaan ku ilaalisa hadii aad aqoonyahan cilmi kamida culuumta aad aqoon u leedahay waa inaad aqoontaada ku ilaalisa xaggii siyaasadda haddaad joogtid waa inaad siyaasadaada ku ilaalisa xaggii haddaad tahay xisbiyada mucaaradka waa inaad mucaaradnimada dalka ku ilaalisa waxa weeye dalkii waxa weeye ilaalin buu inooga baahan yahay runtii waxyaabaha loo fahmay in waddanka lagu ilaalinayo in waddanka lagu ilaalinayo ayaa muhay khalad noqday oo dadba waxa weeye si khaldan loogu sheegay wadaninimadu waa maxay wadaninimo waa maxay wadaninimo maaha in aad cid caydid har iyo habeen wadaninimo maaha inaad maalin qura la soo baxdid calankaaga oo aad ku xustid oo aad calanka yani huwatid ama ku labisatid maalintaa qura maaha waxaad u dhigmaysaa sidaa haddaad tahay qof sanadkii oo dhan ah taariku salaamid salaada ka taga mar allaaliyo markay ay ramadaan timaado yidhaahda waxa weeye salaadan tukanaya markay ramadaan baxdana salaada ka taga marka haddii aad wadaniyow aad tahay maalin quraad xusid wadanka oo weliba aad dadka un iska raali gelisid oo aad sidaa dadku waxaasay jecel yihiin waxaa un dheh wadaninimo maaha marka wadaniyadu waxa weeye waa sidaan idin sheegay waxa weeye waa joogto waa markasta waxa weeye waa inaad diidaa dalka oo la dhacayo waa inaad diidaa dalka oo la boobayo waa inaad farta ku fiiqdaa waa inaad maya tiraahdaa ha ka dooran dalkaaga xisbigaaga ha ka dooran dalkaaga ka aada isku qabiiltihiin iyo kuwa aada isku qabiiltihiin ha ka dooran dalkaaga cid gaarah nin jeclaysi eexaysi gobolaysi ha ka dooran dalkaaga waxa weeye waa inaad dalkaaga aanaad uga doorane waa inaad noqotaa sidii cumar ibn alkhaaab kaana yaduuru maca alxaq aynamaa kaan cumar wuxuu la wareegi jiray xaqa marba meesha uu xaqu taagan yahay xaqu halkanu joogaa halkanu taagay xaqa halkanu joogaa cumar halkanu joogaa bimacnaa laakiin adigu haddaad tiraad anagu halkanaanu taagannahay reer hebel markaas anagu arrinkaasaas baanu taagannahay oo reerkayaga ayaan maxay taageerayaa iyo xisbigayga ayaan taageerayaa ha noqon انصر اخوك ظالما او مظلوما بمفهوم الجاهليه هنقول ان ادو غارتيد ولالكاغا ظالم كا اما مظلوم كا سيدي جاهليه دو فسرتي لكن سيدي اسلام كو يمي او فكري نقو هو حوي ددكاغا يا حسبكاغا يا قبيلكاغا يا ديغانكاغا وحد لا تري كرتا مركي اي حقك كتاغنين مركان حقك كتاغنين وين تصير هذا ميا وين تصير هذا ميا waxaa idinla hadlayaa cabdimaalik sheekh musool doon waxaan adiga daawanaysaan facebookgayga bogga ayaa adiga daawanaysaan waanan xagga kale ana waxa weeye waan ku sheer gareeyay halkaasna waxa weeye waad igala socon doontaan insha allah kaa kale ee shakhsigaana waan ka soo geli doonaa ka facebookgayga kan bogga ka sameeyey ee asalkaana mar baan ka soo geli doonaa insha allah biidin ilaahil kariim waxa weeye waxa aan ugu talagalay inaan muuqaalkan aan la wadaago dadkii garabkayga ahaa dadkii muhay iidam qaday oo runtii aan la soo koobi karin waxyaabahan doonaya runtii inaan idin la wadaago dadka dareenkooda heerka ay ka gaadhay
waxweeye waa dad yani waxyaabaha sheekooyinka isoo jiitay way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa hooyo la ii soo sheegay anoo xabsiga ku jira oo aan ubad lahayn baa laygu yidhi, hooyo aan ubad lahayn ayaa waxaweeye meel baa laygu yidhi bay joogtay, munaasabad aan filayo inay ahay tartan qur-aan iyo madrasad qur-aan ayay joogtay, marka ubad may lahayn. Waxay tidhi intay istaagtay anigu ubad ma lihi bay tidhi, lacag baa la ururinayay bay tidhi, lacagna waxaa la ururinaya sadaq ahaan baa la ururinaya. Waxay tidhi kunka dollar lacag bay bixiseen, kun dollar umalaynaya malaykan bay joogtaa ma filaya, kunka dollar inankayga qura iigu duceeya bay ku tidhi cabdimaalik muuse ordoon, ubad ma lihi inankaa quraan leeyahay sadaqadaasi la baxaysay say duceeygu hesho si laygu duceeyay kun dollar bixisay. Hooyada ma ilaawi karo, haddaad xiriirkeeda haysaan hooyada ila soo xiriira, hooyada hooyaan ka dhiganaya. Yani muxuu ahaayo waxa weeye ma garanayo muuqaalkeeda waa la hayaa, baan filayaa waan daawan doona, wax xiriir baan la sameynaya insha allah hooyadaan ila soo xiriirsiiya. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii yani aadka ii soo jiitay oo aan doonaya idinkuna qisaskii dhacay aad ila wadaagtaan, hooyooyinka ka mid a dalka yurub, dalalka yurub bay joogtaaye, intii aan xidhnaa inan ilaahay ku arsaaqay oo uu siiyey ubad ay dhashay, inan wiil ay dhashay ayaa waxay u bixisay cabdimaalik. Yacni runtii farxad bay tahay, waxaan leeyahay hooyadaas iyo aabihii dhalay waxaan leeyahay ilaahay khayr haydinku abaalmariyo. Marka wiilkaas waxaa la yidhaha cabdimaalik ayaa la yidhaahdaa, waxaan filayaa inay joogto jarmal, ma garanayo ma hubo, laakiin xiriirkii marbay aan xiriir ka helay, laakiin imika xiriirkii baa iga lumay sababtoo dad badan badan baa muxuu ahaay mar qura isoo gelaya. Marka waxa weeye dadkaasna waxa weyn doonaya xiriirkoodaan doonayaa inaan muxuu si gaara u xiriiriyo ayaan doonaya, inkastoo aad ii xiriirsan tihiin kulligiin. Dad ilmeeyey markii la xidhay, markii laysoo daayeena farxad la ilmeeyey, maqlay arkay hortaydana ku arkay anigu, dad hortayda markii ay arkeen ilmeeyey, yacni waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr ayaan leeyahay, baraka allahu fikum, aad baan ugu farxay. Marka waan isgaranaynaa dadkaas qaarna isgaran mayno, waxa weeye aad aad iga damqateen, yacni waxa weeye qiimaad ku leedihiin runtii, waxa weeye aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Gabayo suugaan baa lasoo diyaariyey, yacni profaylka sawirada shaqsigaaba waxaa laga dhigtay, cabdimaalik baa laga dhigtay, qoraalaa la qoray muxuu ahaaye waxa weeye hashtaagyaa la qoray, meel kasta muxuu ahaaye waxa weeye qof kastaaba intuu awoodi karaya ayuu muxuu ahaay ku muujiyay garab istaaga. Yacni waxa weeye shakhsiyaad aan xusi doono gadaal ka xusi doono oo aada laga yaabo idinkubaad ka filayseen inay igarab istaagaan, way igarab istaageen dhab ahaantii. Dad aad ka filayseen idinkuba oo aad odhanayseen hebel muxuu cabdimaalik u garab istaagi waayey, runtii waxa weeye way garab istaageen. Yacni maaha khasab inuu qofku baraha bulshada inuu warbaahinta u sheego wax kastaba, yacni dad baa jiray hoos ii taageeraya oo garabkayga ahaa oo ka shaqaynaya sidii aan xorriyad u heli lahaa, oo aydaan ogeyn oo ilaahay iyo aniguba aanu ognahay iyo in yaro kooban oo dadka. Dadkaas waxa weeye mar baynu qarxin doonaayo aynu qarxin doonaa hadal ahaan oo sheegi doona. Marka insha allah waxa weeye dadka waxa weeye way sheegi doonaa biidhnillaahi, biidhnillaahi alkariim, munaasabada kale ayaynu sheegi doonaa. Ma soo koobi karo, baraka allahu fiikum. Waxyaabo badan aan doonaya in idhaahdo, xalqado iyo qaybo ayaan muxuu ahaayay doonayaa inaan idinka idhaahdo. Waxyaabihii runtii ii suuragalay inaan xabsiga gudihiisa sugaantii aan ku sameeyo dhowr sugaanaa jirto aan idinla wadaagi doone, waxaa ka mid ah ereyo aan sameeyey markii la xidhay kadib oo aan dareenkayga ku sheegayey oo aan ku muujinayey inaan dalkayga jecelahay, oo ay tahay inaanay cid iiga xigsan oo aan laygu odhan dalka waad ka soo horjeedaa. waxa weeye waan jecelahay dalkayga, cidina igama xigsanayso. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in lagu yidhaahdo adigu waxa weeye qaran dumis baa tahay oo dalkaad ka soo horjeedaa, marka kaa ku odhanaya oo kaa xigsanaya adigina wuu ku fogeynaya. Marka dalka inaan layga xigsan, ereyadaasi waxa weeye way soo gaadheen baan umalaynayaa. Saaxiibkayni macaan cabdiraxmaan ayaa ku lugeeyey oo qaaday ereyo aan sameeyey oo aada maqasheen, xamaraadideedii xornimada u hadalkii, xabsi baan ku galayo xaalkeenu waaka, bandar xeebaheedii xasuustii ku laabnayd, tegitaan xagaageed ya ku sheegay xaaraan, maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibaya oo lay xaganaya.
dadku xoola maahe xero aad ku oodeen xaq waxaan u leeyahay xag kastaba uu kicitimo waddankayga xoog baan xeel aad u jecelahay laygama xigsanaye xinjir baan u qabayaa waa sugaantii ii suura gashay inaan dareenkayga aan ku cabbiro oo aan gudaha markii aan xidhnaa aan ku sameeyo oo u saaxiibkayna si aan ula xidhiidhayba aan ula xidhiidhe uu muxuu hayay uu ku codeeyo yacni codkiisa macaan nimcaan cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay sugaan kale oo aan waxaan doonayaa inaan xidhmo idinku dhiiba kuwa kalena waan hayaa oo aan idinla wadaagi doono insha allah arrimo badan ayaan idinla wadaagi doonaa biidhnillaahi alkariim insha allah biidhnillaahi alkariim waxa weeye si wada jira waxaan doonaynaa oo kale waxaan doonayaa inaan intii kale dadkii kale inti waxaan la hadlayay goorahan intii i taageersaneyd baan garabkayga ahayd baan la hadlayay laakiin intii kale ee iga soo horjeeday ee lahayd ha la xidho 10 sano ha la xidho 20 ha la xidho ha la dilo yacnii intaana waxa weeye waxaan leenahay waxa weeye saamaxnaakum waanu idin saamaxnay cafa allaahu cankum yacni waxa weeye ilaahay waxa weeye dembigiina ha dhaafo anigu xaggayga waan idin saamaxay wax kastoo aad iga qorteen shamaato kastoo aad samayseen weersi kastoo aad samayseen idinku aan waxba ka ogeyn arrimo badan xaggayga saamax baad ka tihiin xaggayga saamax baad ka tihiin saaxiibkay faysal cali waraabe oo yidhi xataa waan toogan lahaa inkastoo ay kiis maxkamadeed ku noqon lahayd waxa weeye cafis iyo saamax baad iga tahay waan awoodi karayaa inaan ku dacweeyo xukunka noocaasoo kale ahaa wuxuu noqonayaa qofka 10 sano iyo dacwad ma doonaya inaan ruxo faysal cali waraabe oo odayga weyn oo waalida laakiin waxa weeye yacni ereygaas uu ka soo baxay un laakiin waxaan aaminsanahay haddaan si dhaba ula kulmay inaanu ereygaasoo kale aanu ka soo baxnayn faysal waxa weeye xaggayga waa ka saamax wax xumaanana uma hayo wax xumaama uma qabo waxa weeye waa ramadaan kariim ilaahay waxaan ka baranaya inuu na saamaxo idinka kulligiin wax kasto muxuu ahaa cid kasta oo iga soo horjeesatay xaggayga waxa weeye cafis iyo masaamax baad ka tihiin yacni aragtidiinana waan idinku ixtiraamaya aragtidiina iga dhanka ah ee aad igu dhaliilaysaan yacni waxa weye waan idinku ixtiraamaya idinkuna igu ixtiraama aragtidayda waxa weye aanu isweydaarsanno alra'yi walra'yi alaakhir aragtida iyo aragtida kale aalwala dhegaystaa cay looma baahna in lays caayo looma baahna in lays colaadiyo looma baahna in hub laysu qaato looma baahna waxa weeye caalamka wuxuu maraya in la doodo la wada hadlo ayuu maraya kulligeen waxaan doonayaa kulli meel kastoo aad joogtaan soomaaliya meeshaad doontaan joogo yani dadkii magaca soomaaliga ee iminka ay fahmayo afka soomaaligan ku hadlaya soomaalida ah waxa weeye waxaan idinku yeedhayaa yacni inaad siraataan waxaan doonayaa inaan anigu noqdo kii yacni isukun geedhaya wala idin walaalaynayay ee idin odhanaya walaalaa tihiin oo anigoo aan meel kaleba ka keenay waxa weeye allah baa idin walaaleeyey anigu idin maan walaalayn anigu tii ilaahay amray ee inoo sheegay inama almu'minuuna ikhwa mu'miniintu waa walaalo taasaan idinku muxuu aha yeedhaya qofka taa ka soo horjeesta wuxuu ka soo horjeesanaya aayaadka cad ee odhanaya maaha walaalo dad kale oo cadowgeen ah yaynaan ku sheegin walaalo kuwa kaloo inoo cadowa yaynaan ku sheegin walaalo inagu yaynaan kala xishoon yaynaan kala xishoon ereyga soomaalina yaan laga xishoon yaan laga xishoon waxa weye soomaali ayaynu nahay deegaanka iyo magacyada dalalku waxa weeye wax magac kaluu noqon karaa ee laakiin qofku waa soomaali waxna dadkaa saasa caalamkana noola ka yaqaana soomaali baa lagu odhanaya meeshaad doontid kasoo jeed jabuuti kasoo jeed meeshaad doontid kasoo jeed waxa weye waxa lagu odhanaya soomaali sawaan kunta haddaad jabuuti kasoo jeedid argeysa ka jeedid muqdisho kasoo jeedid jigjiga kasoo jeedid gaarisa kasoo jeedid qurbaha joogtid oo aad soomaali tahay soomaali ayuu baa tahay markaa ilaahay karaamadii soomaalida hasoo celiyo aan ka faa'iidaysto fursado badan dadkeenna ku dhibaataysan xabsiyada ha noqdaan kuwa ku dhibaataysan shiisilis kuwa maha jooga xabsiyada caalamka oo dhan meeshay doonaan joogaan kuwa jooga liibiya dadkeenna tahriibay ee way tahriibeen waa la haystaaya dadkaas aynu maha la shaqayno baarakallahu fiikum dadkaas aynu xorayno kasoo xorayno cidda haysata waynu yani waa arrin runtii ina damqaya markaynu aragno yani iyadoo la garaacayo oo ay damqanayaan runtii waxa weeye arrinkaas wayna horinayaa waxa weeye waynaga ilmaysiinayaa gudaha ayaynu ka ilmaynaynaa isha ayaynu ka ilmaynaynaa marka waxa weeye aynu dadkaana u kacno barkeynba barka kale aynu garabstaano bisha ramadaan aynu gacmaha isqabsanno aynu gacmaha isqabsanno walaal aan ku booqdayna aan soo xasuustay jeelka buro oo mag loo haysto 18 sanadoodna yacni muxuu ahay ninkaana aynu ka saarno inshaa allah biidhnillahi alkariim
وحسود واتي حلي جاءن وافري لهين يو حلي جاء لافري لهين قارب ذن ومعي أنا شكو وقتي ناي وحلي جان مقالة برعو الله وقتي يا ويدك يري ساعات أفريقيا دبري وينك مغلش نساعات أفريقيا دبري وشنتي يسديها دي أفرت مرك أفريقيا دبري أنت يلتش وقتها وحوي شكو وقتي بين أفرادي بينو سود واتي يعني حوي وحنو آخرين دعادي أهيد اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله بإذن الله الكريم ثبت الأجر إن شاء الله ولا ليال أين معي كصون بارك الله فيكم أين كصون معي أين كأفرنا وأنا أقولك أنا ذكية أنا مربع أصحابك كشرت عن أنا إيجية لكن واحد يجمع مغضيم كوان يدلها يكون يتدوب بقول وقف ويداونا يعني هو عاد بنتك مع ذلني مدام تمادين عاو عاو إن شاء الله وحن رتيني يا عاد وقول رتيني طبعا كإلا كوبيت ما كده حدوده طبعا كهبي إنه ميلا كوبيت ما كده حدس العاودن حلقة مقالة ذا برعو حلقة أفريقيا ذا باري إن ما هي سواء هذا توس سواء تضد بدن أيه يعني قام غن وأنا وأنا يوسف رجلين أيه دوني يا بلينا كان إياه جن ما هي أي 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 أركان وأين لو ذا جان وأي فرحدة إن لو ذا جان مركا وحوي رمضان بين كشرنا فرينش عائل يعني عين ما عين بحنا عين ديرنا وبحيو وبحبان الدنيا يا وبح قاطع يعني ما هي مذا بدك على دون له قاطع يعني وبح كل قائل قاطع وبح أسانة قاطع وبح رودي قاطع وبح دانة قاطع وبح كستو ونعكسل ما هي قاطع يقعد قدوم بارك الله فيكم بارك الله فيكم وحن نذكر دردام يا دعاس انت مرك افرادك هورنينا تلادان اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت فتقبل مني انك انت السميع العليم يو ذهب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله باذن الله الكريم انت اسعيان معي كسو قبا قبين يا وانا ادنان سنتهين وها مقال كان يقادي صاحبك عبد القادر عثمان دبت سنين تنكو كل مدونه ساعة داس وحن ندلين هاي لبضي يدوبا ولا ليال السلام عليكم ورحمة الله.